kulan wacan oo wanaagsan saaxibayaal kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa qeybtii saddexaad ee barnaamijyadeenii maanta waana habeen ay xad soo gelayso toddoba-iyo labaatanka bisha toddobaad ee julai labada kun afar iyo labaatanka banaamijkan qodobada aan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah koow iyo toban qof oo la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen gantaal ka yimid dhankaasi iyo xisbullah caawa kulamo aada u kulol waxay ka socdaan magaalada tal aafif si looga jawaabo gantaalkaas dhanka lubnaan ka yimid benyamin netanyahu ra-iisul wasaaraha israil-na wuxuu dalbaday in si degdeg ah loo bilaabo safarkiisa dib u noqoshada dhulka israeil si uu arrintan tallaabo uga qaado wararkii ugu dambeeyey xisbullah waa ay beenisay inay iyadu gantaalkan dhankeeda uu ka yimid khabiirada militariga arintan sidee uga filcelinayaan gantaalkan waxaa lagu waramayaa inuu ku dhacay qeyb kamida dhulka suuriya oo ay gacanta ama xoogga ay ku haystaan israel qodobadaasi kuba kale ayaan saaxiib eela barnaamijka idinkugu hayaa eebweyne hadii u idmana ad daawan doontaan igu soo biro asxaabteena kamid noqo subcribe tisr hadii aad gu cusub tahay horey hadii aad ila joogtana ad baad umahaasan tahay ee muuqaalka aada daawanayso liketaha kailaabin n warbaahinta israa'eil saacadihii lasoo dhaafay waxa ay warinayeen in koob iyo toban qof ay ku dhinteen gantaal dhanka lubnaan ka yimid gantaalkana wuxuu ku dhacay gron kubadda lagu ciyaariyey oo ku yaalo dhulka ay xoogga ku haystaan isra-eil balse syriya ay leedahay dhowr qof kudhawaad soddon kale ayaa la sheegayaa inay dhaawacmeen oo toddobo kamid ah sodonkaas dhaawacantay xaaladoodu ay aada u daran tahay hadaba sidee wax u dhaceen militariga israel waxay leeyihiin gantaaladan waxay ka yimaadeen dhankaasi iyo xisbullah gaar ahaan dalka lubnaan waxayna da ku dhaceen deegaan la yiraahdo majdal majd shams oo ku yaala buuraha jolan la yiraahdo oo syriya ka tirsan hase sa ahaatee israel ay xoogga ku haystaan Wa wargeyska iyo dico thaxronoth la yiraahdo ee cibraaniga ah isna wuxuu leeyahay gawaarida gurmadka degdega ah ee amblasta waxay soo daadgurayeen ilaa iyo soddon qof oo dhaawacyo ah qaarkoodana xaalkooda uu aada u, u daran yahay sidoo kaleeto waxaa la arkaya muuqaalada gawaaridaas gurmadka deg dega ah iyo ciidamo booliis ah oo kusii cararayo ama sii tegayaba halka ay arintun ka dhacday wargeyska kale ee waala layiraahdo oe wa israel kasoo baxay isna wuxuu leeyahay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicobterka ayaa iyaguna waxaa lagu arkayey waqooyiga dhulka israa'iiliyiinta gaar ahaan meelihii ay gantaaladu ka dhaceen si xaaladdu ay oga hortagaan ama si ay oga hortagaanba dhacdooyin kale iyo weeraro kale oo halkaasi ka dhaca xusuusna o inta badan waxaa dhacdaa in marka duqeyn ee meel ka dhacdo in la sugo dadka gurmadka ee halkaas <coughs> imaanayo si duqeyn kale ay halkaas uga dhacdo oo lagu beegsado kuwa gurmadka ah haddaba xaalka sidaas weeyaan ama sida ay wax u dhaceen waxaana lagu eedeynayaa xisbullah dhinaca kale marka wargeys la yiraahdo hayoon oo kasoo baxa gudaha israaiil isna wuxuu leeyahay baaritaanada hordhaca ah ee la sameeyey waxaay sheegayaan in nidaam difaaceedyada israaiil ay ku guul dareysteen ama ay waqti adag kala kulmeen in ay ka hortagaan gantaaladaas majdal shams kusoo dhacay ee buuraha jolan warbaahinta isral iyadana uh, waxay werinaysaa in xaalka uu aada u cakiran yahay -la, -la di marka laga warramayo xaalada deegaanadii gantaaladaas ay ku dhaceen dhinaca kale marka waxaa arrintan ka hadlay ciidanka militariga ee isral tusaale ahaan ninkii hagaari ahaa oo ah in afayeenka militariga ayaa hadlay wuxuuna yirhi wixii ka dhacay majdal shamsi waa arin aada iyo aada u weyn wuxuuna yidrhi sida ay tahay ayaan anagana jawaab uga bixin doonaa wuxuu intaasi ku daray xisbullah ha isku diyaariyaan jawaabta aan ka bixin doonno gantaaladaas ee koob iyo tobanka qof ay ku dileen oo weliba aada u xanuun badan wuxuu yidhi waxaan helnay information ama macluumaad muujinayo in xisbullah ay iyadu mas-uuliyadda weerarkaas ay ka dambeyso ama dusha loo saarayo weerarkaasna xusuusna waxauu ka dhacay goob gron kubadda cagta lagu ciyaaro wuxuu yidi shacabka majdal shams kusugan horay ayaan u dignay hase ahaatee hadda baaritaana ayaa socdaa si loo ogaado xaalada loona qiimeeyo xaalka guud ka hor inta israa-el aanay wax weerraax qaadin waa hagaag intaaan u gudbin xisbullah iyo arintan sidai ay uga warameen kanaalka labiiyo tobnaad ee israel ka soo baxa wuxuu leeyahay netanyahu wuxuu doonayaa inuu soo gaabiyo safarkii uu ku joogay magaalada washington kadib weerarkan masdil shams ka dhacay kanaalka saddex iyo tobnaad isna ee israel kasoo baxa wuxuu leeyahay netanyahu wuxuu amar ku bixiyey in wafuuddii la socotay inay isdiyaariyaan maadaama si degdeg ah isra-il loogu laabanayo si looga jawaabo weerarkii maanta dhacay thwxuudalbaday in si degdeg ah uuugu laabto loo soona gebagabeeyo safarkiisa magaalada washington hadalkii ugu horeeyey ee uu dhacdadan <imitation> wax <imitation> ka yirina wuxuu yidri xisbullah jawaab u dhiganta wixii ay sameeyeen haddii aanay ka weyneen ayey la kulmi doonaan wuxuuna intaasi ku daray oo u xaqiijiyey in toos ay u aargudan doonaan micnaha haddii ay yuhuud yihiin waa hagaag wixii soo kordho safarka netanyahu akhbaaraadka dambe ayaad ku daawan doontaane geesta kale marka magaalada bayruud ee caasimadda lubnaan oo ah halka e, laga soo turay gantaalkan sida ciidankai israeil ay leeyihiin ra-iisul wasaarahooda waa lubnaane najiib mikati wuxuu leeyahay dowladdiisa waxay cambaareyneysaa in la laayo ama wax loo dhimo dad shacab ah oo aan waxba galabsan wuxuuna dalbaday in si deg, deg deg ah dagaalka khaso loo joojiyo si dagaaladan iyo e, gantaaladan e, xisbullah ay e, tuurayaan e, e, ay hoos ugu dhacaan wargeys agxiyoz la yiraahda oo isna maraykanka ka soo baxa wuxuu leeyahay weerarkan majdil shamsi ka dhacay waxa uu abuuri doonaa ama wuxuu abuurayba wixii laga baqayey micnaha wuxuu bannaan ka keenay si kale markaan u dhigo wixii laga baqiyey tobankii bilood ee lasoo dhaafay oo ah dagaal xooggan oo ka dhex qaraxa israa'iil iyo lubnaan gaar ahaan xisbullah iyadoo arintanna dhowr jeer la isku dayay in wax laga qabto xiisada udhexaysa labada dhinac la qaboojiyo lagana hortago in arintan, Toh, yasusnau, gharxu, arintan ay sii faafto xusuusnao haddii xisbullah iyo israiil dagaal u ka dhex qarxo iiraan ayaa arintan soo faragelin kartaa maadaama iiraan kooxaha ay taageerada weyn siiso waxaa ugu horeeya xisbullah sidaan hore usoo sheegnayna xisbullah meelo badan ayay ka heli karaan dagaalyahano iyo hub maadaama aysan ku sugneyn dhul go-doonsan sida xamaas oo kale ay ugu sugan yihiin kaza oo aada u go-doonsan wixii soo kordho ahbaaraadka dambe ayaan saaxib yaal idinkula wadaagi doonaa laakiin xisbullaha arrintan waa ay ka hadashay qoraal kasoo baxay hogaamiye layiraahdo maxamed afif oo wakaaladda wararka ee reuters u waramay wuxuu yidi waxaan si cad u beenineynaa wararka sheegayo oo ay baahinayaan warbaahinta cadowga inagu ah oo ah inaan anaga bartilmaameysanay majdil shams royters sidoo kale waxay soo xigatay sarkaal kale oo yiri anaga qeyb kamanihin wax weerar ahna kamana geysan deegaankaas majdil ee, shams layia sidaas ay iyaguna u beeniyeen xisbullah laakiin xaaladu aad bay u qasantahay dhinaca kale marka kabirada militariga ayaa arintan wax laga weydi xisbullah markii hore gantaalle ayay soo tuurayeen meelo cidlo ah ayay ku dhacayeen markay ugu badan tahay saldhigyo ciidanka israeil ay leeyihiin ayaa ayy duqeynayeen iyagoon wax khasaaro nafeed ah aan ka dhalan hadda marka in gantaal xisbullah ka yimid koob iyo toban qof ay ku dhintaan waa tiradii ugu badneed oo israel laga dilo tan iyo toddobadii oktoobar markii dagaaladu ay bilowdeen va aldweri iskama waalin oo wuxuuyiri su-aalo badan ayaa weerarkan uu ka dhalanayaa oo aan jawaab loo heleyni wuxuu yidhi waa mida koowaade dhulkan hadda gantaalada lagu garaacay waa dhul siiriya ee leedahay inkastoo isra'iiliyiintu ay xoog ku haystaan waa meel intooda badan carab ay e degan yihiin micnaha carab israa'iili ah e ay degan yihiin sidaasi lamid ah meeshaas kuma sugna sida la aaminsan yahay dad yuhuud ah oo dhulkaas degan ma jirto marka in xisbullah ay weerarto meeshaas ama dhulkaas wuxuu yidhi labo arin ayaa loo maleynayaa waa midda koowaade xisbullah in farsamada ay ka halowday markii gantaalka ay soo tuureen meel kale inuu u socday laakiin farsamadii ay kusoo tuureen iyo inuu ka halaabay sidaas darteedna uu ugu dhacay magaaladaas inta badan carabta ay degan yihiin micnaha carabta israa'iiliyiinta ah ayaan ka hadlaya ama dhulka israiil degan waa midda labaad wuxuu leeyahay waxaa macquul ah gantaalka marka lasoo tuuray in nidaam difaaceedyadii yondoomka ahaa ee ka hortegayey gantaaladaas inay horseedeen inay ku dhacaan marka meesa hadalaa admnaayondomkaba inuu ku dhacay garoonkan kubada cagtalaguiyaaaxusuo waxaturaa aabyama niaamatr niaamkaas ayaa ka hortagagantaalka marka nidaamkaas hadii gantaalka uu ka hortagi waayo mararka qaar waxaa dhacaysa inuu ku dhaco meel dadsacab ama meel cidla wanot sida daraaee markawuuleyahay labadaas arin ayaa loo maleynaya hadiiba xisbulla gantaalka aysoo tuureen hadii kale iyaga ayaa laga warsugi doonauyiri iyagana sidaas ay uhadleen oowaxayyiraeen anaga uh, antaalkaadhankeena kama mxiiada xibula iyo sral waa in loo diyaargaroobaa xaalka sidauu noqon doono waxaa la aaminsanyahay ama la rumaysan yahay israa-iil inay jawaab ka bixin doonto sidii ay samaysayba maalmo ka hor markii xuutiyiinta ay weerar ka geysteen talaaviif israaiil iyadana laasim weye inay weerar ka geystaan gudaha lubnaan hadday bartilmaameysadaan hogaamiyyaal ka tirsan xisbullah ama haddii dad shacab ah guryaha ay degan yihiin haday bartilmaameysadaanba wahagaag saaxiibyaal ogolaada inaan intaas kusoo afmeyro ahbaaraadkan goordhaona soo gaaray intaan ku kulmi doono barnaamijhkan kiisi xiga nabadi